ده وضيال مجالدة سالونيسكي أو هيدو مجالدة لبادة يجوه إن دالك جريجا أيها واحي نغوت مجالدة يودورتير مدحدة دالك التركي جاي جريجو إنو كاقب سواما كولان كاللقوقو آمين يو مصيرك علاقاتك لبادة الدولدود هديو أو نغول لها من نبت جليو إيو مدة غالبا دولدة جريجا إيا التركي جايا ولي قود بواحي هايان كويس هايي إنت بدن مرانكوض واحي وصلك كوهايا عيدة كفا إيدا يسرعي سخيراتك بداها صدح دا إلى هاي كوما نضي التركيقا كون يساقال بغول يصدح إيا لباتنكي حلق هاشيسك الدلو النمادة على قاس إيحيي دولادة التركيقا إيا قبيهان بجسيرة داها كويا لبادة إيجيانكا لقو ريجي دولادة قريقا جسيرة داها سياء وحيي كواتر دوضو آدو بدانتهاي سان كانو كوهايا دلوينها التركيقا سانت كان لبادة كون يصدح إيا لباتنكونا واسانت كي أسوق بقبوب لها heshiiska boqolka sanadood ee gunnimada hayla noolaayeen dadka iyo dawladda Turkigu maalinimadii dorrad markay kulmeen raisul wasaaraha Greek iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxay go'aan ku gaareen inay ku kulmaan madax heer sare oo ka kala socota labada dawladood magaalada Thessaloniki waxaana soo sheegnay iyadu inay tahay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Greek kulankan ayaa sheegtay dawladda Turkigu inuu noqonayo mid ahamiyad weyn siinayso qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxa lagu sheegay in aanay dawladda Turkigu doonayn kulamo la isugu noqdo waxna aanay ka soo bixin waxa dawladda Turkigu doonaysa kulankan ay markan la yeelanayso dalka Greece inuu noqdo mid go'aamo rasmi ah ay ka soo baxaan dabcan dawladda Turkigu waxay hor dhigaysa Greece inay si nabadgelyo ah iskaga guuraan gabi ahaanba jasiiradaha ku yaala badda Aegean-ka maadaama sida sharciga ah ayihiin jasiirada Turkigu leeyahay sidoo kale badaha Aegean-ka iyo bariga Mediterranean-ka oo adduunka oo dhammi uu aqoonsan yahay inay yihiin kuwa Turkigu leeyahay ayay dawladda Greece sheegataa hadii guuraalana isku dayda inay Turkiga ka hor istaagto inay khayraad kala soo baxdo wixii ka horreeyay sanadkan 2023-ka dawladda Turkigu ma ahayn mid loo ogolaa inay shidaalo iyo khayraad kale badaha ka raadiso waxaana arinta u diiday heshiiska gunnimada ahaa ee boqolka sanadood ka hor lagaga saxay magaalada Lausanne ee dalka Switzerland haatan si dawladda Turkigu waa mid la soo baxday awood la xaal leh heshiiska gunnimada ahina waa mid meesha ka baxay Turkiguna waxa uu ku jiraa mid ka mid ah xilliyadii ugu wanaagsanaa awoodiisa hadii ay noqon lahayd dhinacyada militariga dhaqaalaha tiknoolajiyada iyo waliba siyaasadda madaxweyne Erdogan ayaa markii ugu dambeysay la dooranayay u ballan qaaday dadka Turkiga dalkooda inuu dhankasta ku horumarinayo ololihiisa waxa ka mid ah inuu soo celinayo dhul walba kaga maqan dalka Greece inkastoo dawladahani warbaahinta ay la wadaageen magaaladaas inay noqonayso tan kulankani ka qabsoomayo haddana wali ma aan shaacin taariikhda uu qabsoomayo waxay sii xaqiijiyeen kulankani inuu noqonayo mid heer sare ah labada dawladoodina aanay waxba reeban doonin waxa dhici karta kulankan inaanay ka qayb gelin raisul wasaaraha dalka Greece iyo madaxweynaha Turkigu balse madaxda kale labada dawladood hadii ay noqon lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda xubno ka socdo baarlamaanada garsoorka dhammaantood waxay noqonayaan kuwa halka ku haadira inaguna sidii caadadeena ahaydba waxaynu diiradda ku haynaynaa xaaladda gobolkaas oo halka ay ku dambeyso inagoo guul walba u rajaynaynaa Ilaahayna uga baryaynaa inay noqoto mid uu siiyo dadka Turkiga ee muslimiinta ah Ilaaha waa amiin daawad fadlan muuqaalka inoo lay garay inoo sii sheer garay hadii aad tahay daawadaan wali kanaalka ku soo biirina ku soo biir kanaalka si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sareeyo kan uu ka dambeeyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh azirbiz Bak bir babam hangisi aslan gibi hangisi harbi adam bu yol çok çetin bir yol dünyanın hali aman
sahip kim Türkiye'ye yok başka Erdoğan. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam. Bu yol çok çetin bir yol, dünyanın hali yaman. Sahip çık Türkiye'ye yok başka Erdoğan. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam. Bu yol çok çetin bir yol, dünyanın hali yaman. Sahip çık Türkiye'ye yok başka Erdoğan. Sahip çık Türkiye'ye yok başka Erdoğan. Türkiye'nin yüzyılında Recep Tayyip